madaxweyne ku-xigeenka dowladda Argentine Cristina oo ka badbaaday isku daydi kadib markii nin hubaysan uu isku dayey inuu khaarijiyo ayaa sheegtay inay xagga Ilaahay ka nooshahay. Hadalkan ugu horreeyey ee dadweynaha loo soo gudbiyey tan iyo weerarkii 1-dii bisha Sebtembar ee ka dhacay magaalo ku taalla dalkaasi ayaa waxay sidoo kale daaha laga qaaday in baadari Boob Faransiis uu yeelay maalintii xigtay si uu ugu qalbi qaboojiyo. Waa siday hadalka u dhigeen isku daygan dil oo lagu eedeeyey nin 35 jir ah iyo saaxiibadiisa 23 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey isku daydi. Labaduba way dafireen inay wax lagu ku lahaayeen isku daygaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegtay inay kulan la yeelatay wadaaddo maalintii Khamiistii, isla markaana waxay tiri, "Waxaan dareemayaa inay Ilaah xaggiisa ka noolahay." Dabtii waxay sidoo kale u mahadcelisay baadari Faransiis oo soo wacay saacado yar kadib weerarkii fashilmay. Baadari Faransiis ayaa u soo wacay goor hore maalintii xigtay, ayay tiri madaxweyne ku-xigeenku. Dhacdadan ayaa dhacday iyadoo madaxweyne ku-xigeenku ay taageerayaasheeda ku gacan qaaday bannaanka gurigeeda. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda dacwad lagu soo ogay, taasoo la xidhiidha musuqmaasuq iyo wax istaba marin. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican inay kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaaro badan, isku halaynle madadaalo badan, garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.